Masuulinta hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa si rasmi ah ku dhawaa 10 gaari oo aan cadeere kale wareegay. Masuulinta banka adduunka kuwaas oo ugu deeqay hay'adda shaqaalaha dawladda si loo dardargeliyo hawlaha shaqooyinka badan shacabiga u qaabisayn, gaar ahaan hirgelinta barnaamijka madax taabashada oo dhawaan la filayay in masuulinta hay'adda shaqaalaha bilaabaan sidii xog dhab looga keeni lahaa tirada iyo sidoo kale tayada shaqaalaha dawladda. Waan kaliya ku eegay magaalada Dargeysa balse loogu kala boqori doono gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Abdi Aadan Diriye madaxa mashruucan ayaa uga horreyn halkaasi ka hadlay, isagoona tilmaamay inay guul u tahay mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dawladda inay ku guuleystaan helidda gaadiidkan oo ay hore u dalbadeen. Alxamdulillah, waxaan ilaahay uga mahadnaqonnaa in maanta aynu ina soo gaareen gawaaridii mashruucan sare loogu qaadayo shaqaalaha dawladda ee u maalgeliyo weelbaanka hay'adda shaqaalahan ay fulinayso. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa tan inoogu xigi doonta maanta. Dee gawaaridii baynu helnay oo qoladii soo imanaysa aynu ka helnay. Xaflad weyn baa la qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sharmaake Axmed Maxamed Geenle Dacar, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaarana ee ka hay'adahan u leeyihiin gaadiidkan, isagoona tilmaamay in si weyn ugu faraxsan yihiin, isagoona tilmaamay in dowr lixaadle ay ka qaadan doonaan hirgelinta barnaamijyada u qorshaysan ka hay'adahan ee xilligan ay bilaabi doonaan. Maanta waa maalin guule oo dhammaanu farxada hay'adda shaqaalaha qaranka iyo guud ahaanba jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu ku faraxsannahay in mashruucaynu taabagalkiisa iyo talagalkiisa iyo qorsheyntiisuba oo meel wanaagsan inoo marayo maalinba wax wanaagsan iyo tallaabo halkii hore ka badan aynu qaadayno. Sidaa sarkaalka madax mashruuca uu xusay, maanta waa mahadcelin iyo la wareegidda gaadiidkii oo na soo gaadhay. Si rasmiya loo qaban doonaa xafladdii la wareegidda ee bankiga adduunka iyo qoladii naga caawisay ee nagala soo qayb gali doonaan haddii alla ilaah. Maanta waa uun isku bishaarayn iyo in gaadiidkaasi na soo gaadhay warbixin. arrintan baa waxay saameyn weyn ku leedahay qorshaha wanaagsan ee mashruuc marka dali ku guuleysta u hanaaniyo. Mashruucii waxaynu u habaabinay, aynu u maamulnay, aynu u hanaaninay si wanaagsan. Waxaynu ka bilownay tallaabooyin aayar aayar si aynu guusha halka ugu sarreysa u gaadhno. Waxaanu ka ilaalinay wax walba oon manfac u lahayn qaranka iyo ummaddaba, siminaar iyo saambuus iyo wax fudud kama aanaan dhigin. Qorshihiisii waxaan u dhignay si wanaagsan oo ummaddu raandhiis iyo aayatiin mustaqbalka u noqon doona. Aayatiinka iyo raandhiiska mustaqbalka waxa kow ka ah maanta inay horteena yaalaan 8 gaadi oo aan nooca shaqada adag ee buur iyo bannaan iyo biriba ka bixi kara ee loogu talagalayo tirinta iyo tayeynta iyo taabagelinta shaqaalaha dawladda. Dhammaan maanta waan isku hambalyeynaynaa qorshihii aynu dhignay inuu maalinba meel wanaagsan iyo qorshe wanaagsan inoo marayo, inuu si wanaagsan inoogu hanaanayo, in qaranku ka dhaxli doono raandhiis wanaagsan iyo hanti maguurta aanu qaranka u soo xareynay. Waan ku faraxsannahay hay'adda shaqaalaha iyo qorsheynta iyo cid walba maamulkayga gacanta ku haysaba. waxaan maanta iskugu hambalyeynaa inay gaadiidka wanaagsani ay saameyn weyn iyo waxqabad wanaagsan u noqon doonaan howlaha qaran aynu dhowaan gali doonno. Waa dardargelin iyo diyaargarow, waa gebagabada hawshii diyaargarowga ahayd ee madax taabashada tirinta iyo tayinta shaqaalaha dawladda. wax yar baa ka hadhay inaynu u soo baxno inaan hawshii xooggeegii mucdeedii bilowno. insha allah, diyaargarowgeega meelihii ugu dambeeyey baan maraynaa. dhammaan waynu isku hambalyeynaynaa, dhammaanna waynu isku bogaadin. waxaana xusitaankeeda gaarka a mudan in maalinta shalay uun si rasmiya loo soo gunaanaday imtixaanka darawladii kaxayn lahaa gaadiidkan sida rasmigaas aaka loogu wareejiyay hay-adda shaqaalaha. qorshe hufan, wacyigelin iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adda shaqaalaha dawladdu oo ay ku lamaan yihiin qaadidda imtixaan hab cadaaladeed oo ay ku maraan aqoon-yahanka iyo sidoo kale xirfadleyda Soomaaliland oo si weyn xilliyo badan ugu taamiyay helidda xuquuqdooda waa mid si weyn u soo ifaxday tan iyo intii ka dambeysay markii madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo digreeti madaxweyne ugu soo magacaabay gudoomiyaha hay-addan Sharmaake Axmed Maxamed Geenle Dacar. dhanka kalena waa mid noqotay hogad saleyn siyaasadeed oo si weyn u taabanaysa aqoon-yahanka daayarta Soomaaliland iyo doorka ay ka qaadan karaan dhisidda haykalka dawladeed oo si weyn sanado badan shacbiga qaybo ka midi ay hamun u qabeen. Ofiisar Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable.